shirkadda diyaaradaha Belavia ee ay leedahay dowladda Belarus ayaa sheegtay inay joojinayso duulimaadadeeda u kala gooshaya dalalka Belarus iyo Turkiga ee ay la socdaan muwaadiniinta u dhashay dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Yemen kadib codsi uga yimid dowladda Turkiga. Shirkadda Belavia Airlines ayaa bayaan ay soo saartay maanta oo Jimcaha ku sheegtay in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 12 bisha November ee sanadka 2020 ay joojiyeen duulimaadada qaadaya muwaadiniinta u dhashay saddexdaasi dal, iyagoo fulinaya dalab uga yimid xukuumadda Ankara. Hay-adda duulista hawada ee Turkiga ayaa warkan xaqiijisay iyadoo sheegtay in tigidhada duulimaadka ee magaalada Minsk ee dalka Belarus aan laga iibin doonin dadka ka soo jeeda saddexdan dal ee raba inay u soo baxaan Turkiga. Tallaabadan ayaa timid iyadoo xiisadda xuduudaha Belarus iyo Poland ay sii kordhayso. Kumanaan muhaajiriin iyo qaxoonti ahna ay ku xayiran yihiin meel u dhow xuduudda, iyagoo rajaynaya inay galaan midooda Yurub. Poland iyo dalalka kale ee xubnaha ka midooda Yurub ayaa ku eedeeyay Belarus inay ku dhiirigelinayso dadkan inay u gudbaan dhinaca Poland. Xukuumadda Warsaw waxay si aada u sugaysaa amniga xuduudaheeda, iyadoo cabsi ka qabtay inay ku soo jabaan muhaajiriin iyo qaxoonti badan oo doonaya inay soo galaan dalkeeda. Afayeenuhu hadlay guddiga fulinta ee midooda Yurub ayaa goor hore Osaka sheegay inay heshiis la gaareen shirkadaha diyaaradaha ee Turkiga, taasoo ah in la joojiyo dadka qaxoontiga iyo muhaajiriinta isugu jira ee doonaya loo qaado Turkiga. Inkasta oo Ankara aanay dhinaceed caddayn inay qayb ka tahay heshiiskan uu xusay sarkaalkan ka tirsan midooda Yurub, Turkiga ayaa hore dalkiisa ugu martigeliyey 4 milyan oo qof oo u badan qaxoonti Suuriyaan ah. Cumar Saadiq, telefishinka CBA. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. Tayo waa telesom.